magaalo xeebeed ee Mombasa ee dalka Kenya waxa si weyn looga soo dhaweeyay socdaalka uu dhawaan ku tagay magaalada Muqdisho hoggaamiyaha ku meel gaarka ah ee maamulka Jubba Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe warbixintan waxa Mombasa ka soo diray wariyahayaga Ahmed Isaaq Cabdi Ahmed Laqaye iyadoo dhawaan oo magaalada Addis Ababa ay xarunta u ah dalka Ethiopia uu heshiis hor u dhac uu ku dhaxmaray dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo waliba maamul goboleedka Jubaland maalmo ka horana uu magaalada Muqdisho caasimada u ah dalka Soomaaliya uu ka degay madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa waxa arrinkaasi si weyn u soo dhaweeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada xeebada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta bulshada Soomaaliyeed ee reer Mombasa ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin heshiiska iyo booqashada Ahmed Madobe uu ku jooga magaalada Muqdisho kuna tilmaamay arrinkaasi guul u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed maadaama ay daaqada ka baxday khilaafkii u dhaxeeyay labada dhinac wax walba ay ku wanaagsan yihiin in wada hadal lagu dhameeyo khilaafkii hore oo ka dhacana aad iyo aad baan ugu xumaa heshiiska markuu dhaxmaray oo Itoobiya arimaha ay ku soo dhameysteen aad baan ugu farxay waxa iiga sii daran oo aan aad ugu sii farxay soo dhaweyntii Axmed ugu soo dhaweeyay Muqdisho waxaan ay muuqatay in kalsooni buuxda iyo Soomaali iyo Soomaali jacayl iyo nabad jacayl oo halkaas ka muuqdo ruuhantii waa mid aan soo dhaweynayno waxaan u aragnaa ee deela cusub oo Soomaaliya ee u dhaqaajinaya dhinaca dimuqraadiyadda iyo federalismka waxana aad u taagarsanahay in Soomaaliya markasta wax kasto dhexmara ay miiska wax hadalka intay tagto ay ku dhameeyso waana mid aan u aragno inay tahay mid muhiim ah Axmed waa maasan tahay hareerkii aniga aad ayaan u faraxsanahay maxaa yeelay in la siiyo mar ayaa imaanaya Axmedow booqashada oo booqday heshiiskii la heshiiyey waxa ku koskareeyay oo ka imaatay in la isboodo gudoomiyihii gobolkaas Axmedow oo tago amar taasoo waxay imaanay madaxweynaha inuu Kismaayo yimaado hawshan markaas ay sii socoto oo amniga iyo horumarka laga wada shaqeeyo heshiiska labada dhinac kala farxad noo ah weynaha Jubaland ee isagana soo booqday Muqdisho si wanaagsan loogu soo dhaweeyay taasna ayay farxad noo tahay waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya iyo Jubaland oo heshiiska dhex mara waxaan u arkaa si wanaagsan aadan ugu faraxsanaa maadaama dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda dadkeena kalaba walaalaha Soomaaliya ay heshiyeen waxaan u arkaa heshiiskooda mid lagu farxad waxaa ka mid ah dan soo dhaweeyay heshiiska ay heshiyeen ee hadda wararkii ugu dambeeyay sida ay ugu soo gaareen inay la heshiyay aad iyo aad baan u taageersanahay ani saar waxaan ahay aad aan soo dhaweeyay kuwaas oo ay gaareen oo yaani heshiiska ay waa ruux aan miyaa ama khilaaf ku jira ee jiray ani aad xal aan soo dhaweeyay ku faraxsanahay inaan aad iyo aad ugu shaqeyn doono madaxweynaha si kastaba ha ahaatee dowladda dalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay dib ugu soo celin lahayd hanaankii haykalkii dowladnimo ee u lahaa dalka Soomaaliya